السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فعلنا هذا اللذح فرصنا ذا يعبر نوت مدى وصدا هنا مركا إن شاء الله هو برنامج كان ماسك بلا مننا ملاي مغلا هاي شغل هذا في علي مغلا حنال كان نوغو هيا مسؤول سري ريال حامد وكها كتشوابي دون أشياء هيد أعنف وهال قبيل إي أعنف ضدنا وحما أقلا وحنا لما غيب ستة مركة إن شاء الله وحانا كين هيا هدا سفع على إيه مغلا هيا هاي صغرة أدر ريال سفع عن ما يمغلي سعدي أوكي سفع بل هذا إلى دتك سفع عن كوم مغلان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدر عدك على حواك رغد الريال حامد مال مغلية عدك على كرغة أدر وحير هلو أذكى على كور موقع أذكى ده حوقة مايا ما مقلينا أذكى ده هيا أذكى سوى أذكى على قاد بوكا مي هذا هيا كذا هذا إنك ما المقلة هذا ملاي مقلة يا هاي ريال حامد ملا مقلة يا سكدتك عن شوابك سوينا هذا المركب بل هذا السلام عليكم أنت بني ريح سلامة يا عبد الله مقلة يا بني انت ما دافع كرده مركب بل ده إذنكو صار شيء أتكو أوكي بألي يري بس مركب وسلامتين دمانتين قرحي ميديا iyo maaragtay baraaruga bulshada iyo warbaahinta xorta dhamaantoon waxaan idin wadnay barnaamijkii baraaruga bulshada oo maanta too abmarti noogu yahay aqoonyahan doctor Riyale Xamud halgame adeer Riyale way maqlaysaa si fiican soo maaha adeer waan waxaan rabnay horta inaa maaragtay maanta waxaan ku wacsoonay inaan ka jawaabno su'aalo maalmahan suuqa aad u socsocday oo dad war maaragtay dad aanan garan karin inay aqoon ka tahay iyo inay maaragtay ka tahay ay bulshada hada ku su'aal dhaxfaafinayeen arrimahaas waxaa kamid ahaa jamhada oo aan af inay qabiil tahay marka arinta sababtaas baan maanta ku casuumay inaa maaragtay jawaabteeda aad igala qayb qaadatid بسم الله الرحمن الرحيم هدي انا اسكو دايا انان سؤاشا كجوابا سيدا انو اعنو اركو وحي ريتو عبدال حداد اذي ريالا مغليسان عودك هالكاس حاه اي ايسو غرا هدي كالينا ان مارتي ديري فسو غرا واسلام انتي لما انتي انشبال واسلام انتها ايد اذي ركو السعود ها بالا صغر هذا والو مغلي اسف يعني هدي لا بقلا يا سؤال شك جوابتي هدي انا اسكت دا يو سدا انا وانا اركو انت بلا سوماليد waxay ku salgareeyaan iyagu sida ay yihiin ama sida ay u arkaan ama sida inta badan odorkani qabiilka ilaha la dhigay dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed
anigu oo ka duulaya waayo aragnimada aan u leeyahay iyo kusoo bixi jirkii aan kusoo bixi jiray ilaa 2009-kii ururka OLF waxaan u aqaanaa urur gobonimo doon xaquuq dareer gumaysideed magacuna uusan ahayn magaca qabiil ee uu yahay magac deegaan iyaguna ayna la bixin reerkaasina uuna la bixin gumaystayaashii waabdignaa ee soomaalida shanta u qaybiyey uu u bixiyey marka sidaa awgeed magac qabiil ma aha waa magac deegaan waa dal iyo dad degan waxaa la yidhahdaa soomaalida ogaadeenya baa lagu dhawaaqaa ee lama yidhaahdo ogaadeenka soomaaliya ama ogaadeenka soomaalida lama yidhaahdo marka soomaalida ogaadeenya oo ka dhiga ogaadeenya waa dal la yaqaano juqraafigiisa iyo deegaanadiisa iyo degmooyinkiisa iyo qofadiisa idilba wadankana waxaa dega 230 qabiil ama qolo yaa degta markaan 230 leeyahay ma male awaalhay anigu madaxweyne ku-xigeen baan ka ahaa deegaankaas jabhadan mar madax ka ahaa mar xildhibaan baan ka ahaa mar xisbiyaal baan madax u ahaa marka sida awgeed waxaan ku hadlayay waa waayo aragnimo iyo aqoon aan u leeyahay iminka ka horna aanu warbaahinta aan ka sheegay 230 qabiil baa degta wadankaas ogaadeenya ama soomaali galbeed sida dadka qaarkii ay u yaqaanaan ama soomaalida ay itoobiya gumaysato reerka la yidhahdo ogaadeenku waa mid ka mida 230 kaabuu mid ka yahay sida eesahuba uu reer ka mid yahay anigu ogaadeen mayi meelna iskama soo galno dalasho xataa meelna iskama soo galno waxaan ahay anugu nin eesa oo diradaba ku dhashay aabahayna hawaas buu ku dhashay marka sida awgeed caatifa qabiili ima qaadayso magac qabiilna kuma hadlaya waxaan ku hadlayaa magac aqooneed iyo deegaankaas 230 qabiil waxaa ka mid ah 8 qabiil oo mid waliba uu magiciisu ka kacoga sida gedabuursi gurgure gaadsan geri gabooye gure gariife maxaan ku radaa intaasoo qabiil baa wada degto oo 8daas ay ga un ay ka wada maxaan ku radaa ka wada kacaan marka sida awgeed magacu magac qabiil baa ina waa magac deegaan oo hore laftana reer ma aha waa jabhad u dagaalamaysa dadkaas naftood hurayaashoodana reer ka maqani ma jirto reer waliba uu ku jira mas-uuliyiintoodana reer waliba reer badan baa ku jira reerna way ka maqan yihiin qodobna lama diidi karo aniguna ma inkirayo dad kalena inay ii garaabayaan baan u malanayaa ama ila fahmayaan inaysan inkiri karin haddii gobol ama wadan ay jabhadi ka kacdo dee reerka wadankaas u badan inay jabhadaas u bataan waa wax automatic ah tusaale markii ay snm ay ka dagaalamaysay ama ay sheegaysay inay u dagaalamayso xuquuqda gobollada waqooyi dee snm reerka isaada la yidhahdaa u badan reeraha kalena way soo raacayeen qasab bayna maxaa yeele deegaanada laga dagaalamaya ka hurgelayeen isaaq waa u badan ssd f sidoo kale majeerteen baa u badnaa laakiin dad kalena way ku jireen usc sidoo kale sb m sidoo kale marka oo anilas inuu ogaadeenku u bato waa automatic maxaa yeelay 9 gobol ay gobolka ogaadeen ama soomaali galbeed ama soomaali itoobiya gumaysato la yidhaahdo 9 gobol waa majority ogaadeen 3 way ku yar yihiin ama daba degaan sida gobolka shinir ama diradhabe gobolka jigjiga iyo gobolka liban 3daasiba ogaadeenku ma dego haddii aanan in yaryarode magaalooyinka dega aanan laga helin laakiin gobolka afdheer gobolka goday gobolka qoraxay gobolka doolo ama wardheer gobolka nagob ama siiq gobolka maxaan ku radaa jarar ama dhagaxbuur 6daasiba waa majority ogaadeen marka sida awgeed inay u bataan jabhadiina waa wax caqliga caadiga uu keenayo laakiin wax reereed ma aha markaan soo ururiyo oo nlf reer ma aha qabiila ma aha waa deegaan
waa gobinimo doon waa xaq u dirif ka soo horjeeda gumaystahaasi soomaalida deegaankaas degta maxaan ku rahdaa siday iskaga kixin lahaayeen ama uga kixin lahaayeen quriga u qaatay baan anugu aaminsanahay. Marka 20 qabiilna waddankaas way degaan ogaadeen kura 20 ka uu mid ka yahay magacanina waa magac horay usoo baxay gumaysaashii bixiyeen ama maga iyagu ay la bixeen ama ay jecel yihiin inay ay sii wataan mabda'an ay u aaminsan yihiin maaha sida anugu aqabo. Adareyaal aada baa u mahadsan tahay. Markaan maabka Itoobiya fiiriyo waxaan arkaa inay ogadeen ku taalo. Haddana dadka Soomaalida ahaa markaas caqli ahaan qof kasta wuxuu dareemi karaa markii jamhada dagaalamaysa ogadeen ku taalo qofka bini'aadanka oo adduunka joogaa wuxuu garan karaa inay meeshaan dadkaani meeshaas u dagaalamahayaan. Waa wax sahla. Laakiin markaan jamhada u bixiyo Muritaaniya ama Tansaaniya ayna ka dagaalanta ogaadeen iyo qofna ma fahmi karo sababta. Soomaaliya adduunku waddan buu yaqaanaa. Inaa marka jamhada magaca meesha ONLF laga dhigo S waxay noqonaysaa SNLF, taasoo macnaheedu tahay Somali National Liberation Front. Haddii sidaas laga dhigo maxay jamhadaasi kaga duwan tahay sida USC iyo SSDF iyo SNM iyo jamhadaha Soomaalidu esta badan? Way kama duwanaan karta. Waxay noqonaysaa oon jabhad waddanka Soomaaliya la yidhahda gudaheeda ka dagaalamaysa oo dee SDM, SNM, SSDF maxay SST badnayd unbay biri ay ka noqonaysaa. Marka sida awgeed qofkii eega magacaasi marka uu Google galo ama uu eego maabka waxay noqon doontaa inuu Soomaaliya uu ku dhex dawaqo. Laakiin ogaadeen marka la yidhaahdo shuquraafigaasi taariikhiha soo jiray oo dhanba ee ku wada qoran hadda marka maababka oo dhan lasoo saaray Itoobiya hadda marka lasoo saarayo Itoobiyaasna waxayna ogaadeen madida caaskara ayaa laga soo wada saaraya ama Google marka la dhufto ogaadeen way soo baxaysaa mandiqad ama gobol shuquraafi ah oo la yaqaano xuduudiisa iyo magaalooyinkiisa. Marka sida awgeed magacani waa magac sidaa ku baxay. Marka haddii aan dhinaca kale dibi u raaco dowladihii Islaamka marka laftigooda lasoo raaco marka khulafaa raashidiin iyo dowladii Nabiga Caleyhi Salaatu Wasalaam hogaaminayay laga sheego waxaa jirta dowlad Umawiya. Umawiya waxay ahayd in la oran jiro Umaya binu Xarbi iya maxaa kura magaciisa ay qaadatay oo Muawiya binu Abi Sufyaan baa aasaas. Dowlad Abbaasiya Abbaas waa sidoo kale dowlad Cuhbaaniya oo imika Erdogan halyeygani uu imika uu hogaaminayo oo Turkida ahayd Cuhbaaniyiin bay ahayd. Dowladda Sacuudiga la yidhaahdo Sacuudku waa Sacuud binu Maxamed waa nin isaguna jira. Soomaalida laftigeeda gobol majeerteen hayreeda ayay jiri jirtay majeerteen uma wada degada dhulkaasiya isaga laakiin u badnaa. Markii dambe xoriyadda la qaatayna waakii magacii la bedelay qoladani jamaadda oo laftuura. Sidaasoo kale mabda ahaan uma aaminsana inay oodana ku degan yihiin. Waxay dadka Soomaalida oo dhanba ay leeyihiin war magacani waa magac juqraafiyadii iyo taariikhdii galay waana magac laga doodi karo laakiin nala soo gala oo sidaa waddanka aan u xorayn lahayn inaan gumaysaan iska qaadi lahayn hodhow tolan aan ka wada tashano. Marka sidaa awgeed magacani magac juqraafiyadeed oo ay maxaan ku rabaayay qolada iminka magacaashida dina aysan aaminsanayn inuu yahay magac muqadasa weeyaan. Marka haddii isla bixiyo waxay noqon doontaa dee dhowrkii sida Soomaali galbeed oo kale la yidhaahdo arrin xuduudeed oo dalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya u dhaxaysa iyay noqon doontaa xuduud la isku haysto waarta Itoobiya ay ku andacoonto. Markastaba ay leedahay yani dad soo guuray baa dhulkaygii haysto oo marka dad baa igu yimiday dhulku waa dhul Itoobiyaana. Laakiin ogaadeen waa dal iyo dad iyo xuduud la yaqaano oy Soomaali oo dhanna ay degto 20 qabiil ee sheegaya 8 kamid gacda way ka wada kacaan ay degan yihiin baan anugu aaminsan oqdadna kama qabo. Waana waxyaabaha taariikhda wadanno badan ma magacyo reereed iyo magacyo qabiil ama magacyo maxaan ku rahdaa shaqsi ay wada wataan haddii xitaa dakaana loo sii fasiro. Laakiin waxaani waa deegaan iyo shuquraafi iyo maab iyo taariikh maxaan ku rahdaa u galay magaca gobolkaas jabaduna ay sidaa ku qalatay taariikhaan ay u qalatay mooyaan maaha waxay mabda'iyan ay u aaminsan tahay maaha.
أن أدر وأن مهدسنت هاي أرين كلان أن أد وفكرة ما أن سومالي دو أقعدين كأقونت أوي قانام بقول بسنا هاي يعني أنا جا استيت ماساتشوستس اللي هبنا دكان هاي ماساتشوستس ومرع قبيل على بيستينا أن قبل كتنسي اللي هو تنسي وشفع على بيستينا أو قبيل كتشوركو اللي هي تركترسن أن سومالي دو دعوة كما كانان ما إسلام هاي أقعدين كواحد يقعد عوانها يعني أقونت أي قانون بدو وأركي يعني وايا مر كان هذا ماسشوست بند جنهم حد على بيستينك ولدك تلي مو يديه مر كان هذا أنا ألف أنا هنا وحلا إدهم حا أقعدين كو قري والله هرت ما كنت الله الله هل هنا يقول يتوي بدرجين كحقة مو يده وإنت بدر وحيسنتاي سامان این تو دبادن لبی اصلا دکه قبیله ود کاشی دگی این تو دبادن دیارو ماه این ای گمشته سخرا ای ای کشور جستان و اسک اریانه دکودا ای کهورستان حدی که من دیگری ات اون دکه قبیله مگه آسولی بده مگه لعه حرسات که دی پلیتیکال پروگرام که دو برنامش که دسیا سرده و گهایو مگه ای اصلا لغو قطعی ای وحی که امیسیهین ای دبک سامانیه دی اول هالجمعیان ای نبتو دورایش خیر ول بره لبی صد کارت میشه که مغری او کیریه مگه اصلا اوجید و اون اسکدیب ما ای اون بار لگد دارایو لکن دبک دیار و ما این ای مهان کرده ای هالجمع بیت کلا وحی راه لیام کلا وحی کمیده آذار و کعبه دیار ای که وحکش کن ایار ای کدح بار بار ایار وحی رنجید itu dia na wewe ukuria ukuria yuko hana sabari de itu dia baada ya ukuria yihiro maga aji ni mero kesi mitai amlegere ni nina wewe kupata sisi yino kupata haya hata hadi la ida dhuu huwa ba maga akhirat hata hadi la ida yana ba sabari hata ina wira ai hata ai akbar amba ya hai maga wewe yana on baada sisi kutofanya sabari da kala kala suku kala kala kumbi ya wira ai fili alchafu de hadi دارا يا مو يعني محاكو رضا يعني أنا وما أقرب واحد وقتبه هو ألقى كل جلدي يسوي حالة طبعاً وما سنت عذر أرنتو واسيد هذا وش وابتي أنا قلت لك وادوك تهاي وام كل قبعة إن أنا مقع أنا أود كتشرنين مركز تنا ولي ودي أم إذا ساكو قفته مركز وحن فينا يا كل عذر أدينا ملقي ودي أم خيرك ما قار باك قفته ولی دنبال جمل اوجادیم که وفادی شدیم مرکا وحیگا که اینا یه ما هم به آنکی جمل اوجادی که که اینا ما هم ولی مگوری شدیم جمل اوجادی اینا فر ابتدی نیم ما هم نه سال سال کنن لکن اون این آکاروش یعنی هر با تاریخ را یو وحیم هر دوست جوگی یا قانون تانوره یهاییو برایش کودا سیاست دادی سیروسات کودا مرکا را که یه نفت دورایش شده یو جاری دو هوگا مرکه آنها کسی را اون دک میان یه وحی امیسیه یه سامانی مادو این مات لعنت کری مواد که کریات کوه ده وح ساماری که مل می دهید دبخش ساماری مرکه مال نیست ما ساده دکالی این آذر و مهسنت های هر تو وحی آذر قف کست وحی هنکی سی و گرگی سکری می دی هن انتو لی های بو همگی سکسلایی een qofka hankiisa iyo hamigiisa oo dhane jifa yar oo kala Soomaaliya la diray jifa kala Soomaaliya een Soomaaliya wada bahdilan een xoga hoosta u sii riix een ku mashquulsan ma fahmi karo mana garan karo mana rumaysan karo dad Soomaaliya oo qabiil ka koray oo ma aragtay isku bahaystay cadawgaas iyo gumeysiga inay iska dhiciyaan sida daraadeed maaragtay baa waxay dhalaysaa aniga aaminsanahay dulowga Soomaalidu ay gumeysiga u dulowday ayaa wuxuu dhalhayaa inuu habeen iyo maalin lagu mashquulo maxaad magacaana wadataa iyo maxaad reerkan ula shaqeysaa iyo maxaa reerkan kuu galay waana nasiib darro dhacday waxaan kaloo rabaa ku weydiiyo OLF waxaa jiray doorashadii 1993 gobolkaas ka dhacday oo ahay doorashada kaliya oo xor ah uguna dambeysay uguna horeysay oo gobolka ka dhacda oo ANF ku guuleysatay ma nooga warrami kadaa sidii ANF u maamushay iyo inay ogaadeen ku dadka wixii soo baxay ka badsadeen dadka ma shaqay arrinta arriba inaan xuso
doorashadaasi waxay dhacday 2009-kii waxaana ku guuleystay jabhada wadan madaxweynta ogaadeen oo NLF majority ku guuleystay inkastoo ay gobolka oo dhanba doorashadu ka wada dhicin waagaas halkaana waxaa ka jiray 13 urur oo tikradu markay dhulka qabsadeen si ay soomaalida xuduuddooda ay u qaybiyaan bay reer walba oo magac wata oo yidhaahda anuguna urur baan rabaa urur loo furay si quwadda lagu kala qaybiyo iyo soomaalinimada iyo midnimada iyaga oo diida tikreegana in hal urur khiliyaadka inuu yeesho oo TDLF way u diideen inuu halkale ay ka dhacaan gobolkooda laakiin soomaalida si ay usii kala wiiqaan reer walba in loo furo oo 13 urur oo mid walba magac qabiil ka bilaabayo iyaa horta meesha ka jirta bay ahay doorashadaasina marka ONLF baa ku guuleysatay marka ay doorashadaasi ay ku guuleysteen dowladda ugu horreysa waxay dhisay oo loo dhaariyay madaxweynaha ugu horreysay cabdulaahi maxamed sacdi 23 January 1993 iyaa lagu dhaariyay magaalada dirdabe maalin sabti ah waxaana dhaariyay oo jooga ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Itoobiya oo Tamar Cabdilayna loodhan jiro nin xabashi ahaa iyo Daa'uud Yuhannis oo guddoomiyihii baarlamaanka mar noqday markaa horena ahaa la taliyaha arrimaha sharciga ee madaxweynihii markaas jiray ee Malle Zarawigii markii kalena ahaa maxaan ku dhahdaayay afhayeenka baarlamaanka mar dambe noqday marka aqalka halkaasaa lagu dhaariyay madaxweyne Cabdilaahi Maxamed Sacdi baan noqday ku-xigeenna siya Batri baan noqday xogayana Mahdi Axmed Warshabani la yidhaahdaa noqday wayba ka dhintay marka guddigii fulinta ugu horreysay maxaan ku raadaaya 2020-ka ahaa oo ONLF-tu waxay ka qaadatay 13 maadaama iyadu ay majority baarlamaanka ay ku ahayd arrinta xusidda gaarka ah mudane rabay inaan fari waaweyn aan ugu qoro soomaalida horena aan u sheegay iminkana aan ku celinayo berina aan ku celinayo meel walba aan tagana aan ku celinayo maadaamaan u joogay taariikhdaas dowladdii ugu horreysay golihii wasiirada waxaa lagu dhawaaqay 12-kii May 1993 maalin salaasa iyo 13-kii May maalin arbaca iyuu maxamed xuseen giiro reer jaba ka shaqayn jiray liiskii golaha wasiirada akhriyay 2020 xubnood bay ka koobnaayeen oo ONLF-tu 10 bay qaadatay 10 xubnood bay qaadatay 6 xubnood waxaa la siiyey maxaa ku raadayay reerka eese oo markaas isagu urur isbahaysi la ahaa oo ONLF-tu urur dan la odhan jiray anigu golaha wasiirada ayaan ku jiray oo anigu oo ka socda jabhadan markii horena madax ka ahayo ay jeelaf la odhan jiray ciisa gurgura liberation front markii jabhadii ay jeelaftuna mabaadiidii iyo hadafkii aan lahayn laga wacdeen garab eegtila la yidhaahdo oo jabhadii soomaali galbeed ka tirsanaan jiray baan ka mid ahaa marka isbahaysigaas iyaa iyaduna noqotay oo ka dhigan haddii fara weyn lagu qoro ogaadeenku 10 buu qaatay 10 wasiir buu qaatay ciise 5 buu siiyey soomaalida kalena qaarna reer baa loo siiyey qaarna labaa loo siiyey waxyaabaha xusidda mudan waxaa ka mid a reerka sheekhaan la yidhaahdo laba wasiir bay lahaayeen oo ah wasiirkii cadaaladda labada shaksiya ugu mishaarka badan bay lahaayeen wasiirkii cadaaladda oo nin cumar xaaji la odhan jiray iyo guddoomiyaha maxkamadda sare oo sheekh maxamed macalin la odhan jiray iyay ku ahaayeen reerka reer baaraha reerka laymada dalaafadaga wasiir baa la siiyey isaaqa ina xoogsada gabadh xoogsada ina xoogsada oo sihaab la yidhaahdo ayaa wasiirad ka ahayd gabay buurisigu xeereelyaha guud buu lahaa oo ka dhigan reer walba waxaa laga siiyey wasiir baa laga siiyey oo loo qeybiyey iyaguna maadaama ay baarlamaankii ugu badnaayeen maadaama ay 9 gobolna ay lis majority leeyihiin 10 bay qaateen intii kalena si cadaalada yaa reer walba loo siiyey weliba waxaa la sii yaabahay in ay ururadii kale ay u yeedheen ay oo nafta u yeedhay ay turwo dowladda nala gasha oo kulligood ay wada diideen iyaga oo dhabarka le ay kasoo darbaaxaysay kooxdii TDLF-ka ee dooneysa inay kala qaybiso oo ay rabta mataqaanaayay soomaalida kaloo dhamma inay ku tirto marka waxyaabaha aan ilaa iminka aan uga xadhilaahay amaan uga sabrilahay amaan u aaminsanahay cadaaladda oo ONLF waxay ahayd dowladdii ugu horreysay ee ay dhiseen sidii ay cadaaladda u sameeyeen ma aha hata taa
كريا إجماع اللي سينيس غير كيسا كذا شيء عشان لجسي إجماع اللي سينيس يعني هو وزير كشقد يا إجماع المشي وكجرين إجماع اللي سينيس لكن سيدي الصومالي بالله ورا سيباي يا سيدي الصومالي بالله ورا عرقتي أي نقصه ودخول جنسيتي ويا وحى أرخص أيوة مكا دولة دي وهو رئيس أي دفاع مساسة الدالة أي وسمية on aaminsan hadday britain ay qataana inay soomaali sida ay u wada simayaan oo nin walba xaq u leeyahay ay ku siinayaan marka ninka oranaya waxba uma ogol in ama soomaalida waxba uma ogol ama oo aan lafiyada umba isku koobayso reerkooda dowladana dadba waxba uma ogol waa nin taariikh ka been sheegaya waa nin cadaaladda ka fog waa nin maxaa ku raadayay ka fog xaqaaiqda iyo waxa gobolkaas ka dhacay taariikhda la soo maray iyo أدار النبى هل كان وحش صغر يا كم تشر تعد على السيد عبد المجيد سمين شري عبد المجيد موح وهانين أو ألف مسوح وهانين قم يسوق كان صدي هدي عن كجمع عبد المجيد وح وها وزير كي إسكاشي جا ألاجي جا وح وها نص عماليات وح وها maxaa ku raadayay malee janaag baana soo magacowday soomaaliduna u metelayay urur leega la yiraahdo iyo 1949kii magaalada Huurso uu ku aasaasay oo ururadii soomaalida oo dhalay halkaas lagu baxayna lagu midaynaya marka isagu Cabdi Majiid baa wuxuu ahaa raggii kasoo horjeeday maamulkii dibadda ay ONF u aasay kasoo horjeeday buu ahaa ee xaqna uu lahaa isaguna sidii uu arkay maxaa ku raadayay ma laga yaabaa adeer oo soomaalidu sababta ay hadda ugu warwareegayaan magaca inay tahay hawsha ay maaragtay gumaysiga ay u duloobeen oo maadaama aan dhihi ay ka xishoon hayaan inay dhahaan oona faa'iidin ma helin karno Itoobiyaan ka baqayna inay luuqadda ku quruxsan hayaan magaca maasaan la yeelo ما أها ما كبر دائما إن الديار أهين وحي مربسية كذا جريان
أوداس إلى ونصريان قريب لكن واحد أوعيون وش هذا يدك يدك يسنيا نفط دورياشة أو أنا لف خير كم قاني إنه سنجرين إنت ودا إنكو الجيران إذا ماذا طلب كسبة جهاد ودار يحرين تقديريا وحنا خير ما هنا ومبدأ وطلع يدق يدقان لي كانوا مركا itu dia walaupun kesihine, dia orang ini nampak siapa yang katakan, wah undul ini mo, iu kumista ha, okaga dia datuk, iu dia tak kira sama lagi misalnya, tapi in mahat, mereka naik lokal tapi, mereka anu go arah kita angkat kamu wata, orang nak kawat kamu, anu orang saya katakan, dana in hatta lah, bisa iu wata kau, mereka suruh hatta, orang kamu kamu, lahir, iu go mak kamu fikir kau sewah ini, iu warwah ini, warwah tarikh lah, jadi warna sebab bahaya. هلو سوريدو تسارح أقول دبايا مركة تاكونا سوقة تاوحة تميدان الادا هدي مثلا وقفير أهوره ومال كلمة مكاها لابا وغير وكلمة ويساق مركة أقول دبايا سيران قرمين يار أما فنانات أما شاتي قلبا سيدا ويا تانان دادكو أخطر يسوي الملحرم مركي دادك اللي ويدين أما إذا أدن لغا شاقة أما سلوك بوليس كلابتر ما وحال عرانا يا ويليار بعد نقل لهماي مسوي حلونا يا ويليار أصمت بأورها يا على ما دي ورائي نس سؤال بدو حدنا يا إنه قرن أخطر حدنا شو لا يا وش يراي سؤال بدو حدنا يا وش قرن أخطر بقى مكا وش هو أصمت حكر هذا يا لو قاعد هالشخصي مكى اللي سو في نرى بيدك على مية صدق كان قبيل بالله صهر بيجي يا ويوم مكى مكى عيدونا هولا بحى مكى وحنو أركا ونن إسديبي وحنا برسيا كدينا يا أو إي إي يا جا. أدر دت بحد وحنا ملأ جدال بيسوم مرينا ولكو هلا هي. نقبة إن أنا نقول قاعدين هاي. أدر ريال وحدي شر عيسى عيسى دلانها. أنا كنا حبر قدر يوم رحنا سدلانها. مركا هرتا ماشان إن أنا ما ركتي تكريك والله قولي هاي. آه أنا في قبيلة نستعين أنا لبده الناس عم أنت ماشي كتير دايدين كعمر خاطية. سومالي أنا بقى كتير دايدين كستالو لوتشرة ماركتي إسكت دايا بنتا. أدر روح أكلو كرتا معناها أنا هو أرميها برشلة ما دام تخصص كي واها. داد كوا حالا يرجوميسي جمركي أي وشبان أو قلب أهان وآمنان أو جرتو إن أي سدي أسقوا كاميرا كهر هاي يعب سدوا دو جرتو مركز وحي جاران باليري إن أي وح كستو أي سمين هيان أي فيريان سلو تلو دلميرها نجاح وده بدن سو حركة مركا إن مقولات هاي شاب كاس دلليا أو سومالي نماذا كل عي بي برمرسية ورادين هي أن تاس وابد كهس تا واحد حقيقة سو ومارت وسببت له رجية مين ده لبعضنا وحنا أركه هي علي محمد ومالين برنامج وسمي وحويري هدي ده قال له اللي لها سؤال شاس لقمة ولين بيرسيد السعودي قبل نين مجهزين وياها أن الله حسوسا وفخر جيها وش هاد التاجن وح ما قال الله ومريسا هي أنت أكور والله دهارة نوانا قد واجبة ترى ما كنت أريد إياه بس كي يدري سني حاجة ما كنت سوقي نوانا وش هيجي أنا بو خيال حال بني حمد الله إذا ده كده نوانا كنت أشيء أباين عواز بو كنت أشيء بس إذا أيو سبي وش هيجي سني إنسان إنسان دهنا نو قدر مين لسه كنت سوقي نوانا لو هو قدية دي ده وعجوبيست أباينا كمان دي سوان قلب بو كتر سر جودي قفلت وهو جاك بدارا إيو وصافي توها هدي مدير ده أيو يا يا حبشي وقارت لو مدري سوى هالجن كي بحكم هذا إذا بس أنا أقول هالكم ما أشيك أسيق هذا وسكوبيب كاس مكا واحد هو هالجن يا بحكم هذا يا وجميستي وجميستين واتطلع جميستي يا دت جميستي سديني مكا سامالي بحكم هذا لو أنا تصير لغو قن أيه من أنا ديار بوه هنا وسخط ديا إن تكون تصير إنه واحد أو نقدر كورا قلبي يا مسكح دي أيه كديت واحد نروح تاريخ هذا الكود سامالي واحد الله يعبي ترى مركي دين على جاية جماعة دولتي أباسيين تمركي قرادة تتر جيم كيسخاني لولين جري مغوريين تو يكسو دولين تتر كي الوحا لقاري إن بقوقة في التاع ما يلا يسكو حرين لقاء سيفا دي يوحا سواقا نريا مدين يعني دي قوقة للاي ويشكا سيفا دي يو سوية حالي او مدين سواقا طيو ودى جور قوراعي وقال كون إلى دولتي كبان حد
qoorta dhigo si aan kaga gooyo. Marka waxaa keenaya dulinimada iyo markuu qofku racyada iyo u aqbalo waxaan waa ilaahayba ka dhigta waxyaabaha la yaab qala waxaa ka mid a waddankan isuuna baan anigu ku noolaa maalin baa anigoo meel xawaalada oo qalaal asxaabna iskala fadhiya baa gabar baa soo joogsatay daadada oon isidiqiinay jijina isku diqiinay markaas yarkii xawaalada lahaa wuxuu ku yidhi kaalay soo fadhiisadeedo intaad hawshaad markaas ti maymaymaymay bismillah raxmaan waa lay arkayaayo rayaale xamud baa laygu sawiraya markaas allah hadday sida ay uga baqayso maxaan ku radaayo adiile iyo male zanawi iyo ethoobia tikaaga ilaa uga baqaysa jaritulfujosa geli lahay marka waa dadkaa wada dullaysan ee telefoonka lagu wada xakumayo ee maxaan ku radaa mid waliba uu u tartamayo sidii uu ethoobia iyo u raali gelin lahaa maxaan ku radaaye gumaysahaas madow weliba idanka gobolkiisu un sii dhacayo marka waxaa adag maxaan ku radaaye dadkani in la xoreeyay u baahan yihiin marka imanka kuma mashquulayno maxaan ku radaa inay soo raacaan adar waa runtaa waa sidaad u sheegtay maaragtay waxaa hadda maaragtay gobol waddankeeni soomaaliya dee xorta ahaabaad waxaad moodaa gumaysigu inuu ku xoog badan yahay waayo ogaadeenya baadiyihiisaoo dhan jamhaddaa haysata waanad ku badbaadi kadhaa laakiin maantayta u malayn mahayo inaan galisoor iyo dhabad iyo hobyo iyo xarardheele iyo dhulkaygii ama aniga ama reer abtigay degaan midna inaan ku badbaadi karo waa xaqiiqa marka dadkii waa sidaad u sheegtay oo mataqaanaa cudurdaarkaas maalayacniga ahay ku mashquulahayaan ayagii oo dhan baa la haystaa dhulkoodii baa la liqayaa ayagii baa inta la jarjaro la rabaa in tartiib tartiib federal systemka inta lagu jarjaro in maaragtay ethoobia afka loogu gurahayaa waa iska nasiib darro marka maxaad kula dardaarmi lahayd ummaddan maskaxiyan iyo niyad ahaan u gumowday maxaadse kula dardaami lahayd halgamayaashaas reer ogaadeenya oo iyagoo sida la arkay dhabarka looga garaacahaya halgamahaya oo dagaalamahaya waa tala fiican soomaalida waxaan odhanayaa oon kow soomaaliya ilaahiina aamina ilaahiina aamina ilaahiina aamina laba calankiina shanta xidigoodana aamina saddex dhulkiinaa ballaadhan ee barwaaqada ah ee loo tashadayna aamino oo ciidiina aamina afar soomaali baan ahay soomaali baa tahay soomaali baan nahay soomaalinimadeennana aan aamino ta iigu dambayseen odhanaya waxa weeyaan soomaaliyay haddii aana dadkaas la gumaysanayo aada waxba u taraynin adyadda uun ka daadiy dhibka uun ka daaya mid afeed iyo mid adinba haddaad waxba nala qaban karaynin ood gumaysahaasi aanad sidii aan isku dhaafinayn aad wax nagu taageeraynin nadaaya uun midna waan idiin sheegaya soomaaliya waa xaqiiq weeya nin dooniya nin diidaba farwaa weynbaan idinku qoraya nin baa wuxuu yidhi waan walaala jecelahay waan wiirsi dhecelahay marka aan wax qoonsado waan weerar dheera waan soomaali jecelahay anigu laakiin nin hal ii jiiday iyo nin cadceed ii dhigay ba waan kala aqaanaa buugga madow baanan ku qorayaa rag dad badan waqtigoodana la xisaabtamaya laakiin maanta uma soo jeedo soomaali iyadii ama rabaa inaan xoreeyo oon maxaan ku radaaye waxaan ka hor joogana waa gumaystaha madow haddii aan usoo baneeyo afartaa wiilwiilane awrane ka ugu badan jus amaan xadidsan yahay hadday soo baneeyeen aaggaasi dee sida shalay toolaba uu gabra ugu dabaalan ilaa imankan ugu dabaalanayo filla soomaaliya iyo xeebtii liido maxaan ku radaaya iyuu beri toolana usoo wada dhaafaya dhulkaasoo dhan ba usoo wada qabsanaya oo usoo wada galaya marka soomaali waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba war allihiina aamina ciidiinana aamina dadkiinana aamina naftoodurayaasha waxaan odhanayaa ninba u joojinina bidixi midigaydin hore u socda dagaalkeennu soomaali kuma wajana qurigeennuna qurigiinnuna yuuna marna laga soo jeedina meesha u jeeda oo ahayd gumaystaha
iyo ciidda sida dhulka looga xoreyni lahaaye maxaan ku ladaayay gobinimo loo gaadhsiin lahaa dadka soomaaliya iyo cadaaladda shalay tolmarka ku qabateen dee berita markay timaadaan in halkii ay noqoto dadka cadaalad waa deerra dad badan oo imika iska hadaaqayo oo oogada ku maraysanaya haddii ka beritoona mid walba halkiisa xaqiisa lagu siiyo oodaabo sacabka u tegi doonaa waran doona oodayaana naga bedelin marka kuwaana odhana waxaan odhanayaa nambarkiina xajista soomaaliya idinka rajo u ah marka dadkanina waa dad waa sidii waxay soomaaliya maanta iska noqotay nin waran lagu taagay marka waranka in laga dhiraan dhiriyo iyay u baahan tahay rajada soomaaliyeedna waa afartaa wiil ee cawlcawlan ooda iminka lagu haysto kuwana waxaan leenahay xajista in yar baan nagu hadhaa waa biyo ku diristii baan leenahay soomaalina waxaan leenahay weli waad nooshihiin afarta qaada qaatay horjoogayaashaasi ma matalaan oo iyaga dartood shanta xidigta shanta geesoodla ugama baxayna umana madoobaynayno annagaa xorayn doono isku keeni doona soomaaliyana way israaci doontaa soomaalina waxay noqon doontaa soomaalidii la yaqiina nin dooniya nin diidaba laakiin goobtu ma jabta way licdaa maalinba waa iskaku kufi doonaa waxaana waan ka baxaynaa oo wax lasoo wada maray maantana waxay ii muuqataa nacawdii iyo xorriyadii iyo iftiinkii iyo rajadii iyo xidigtii shanta geeseed lahayd oo ehe ka bilaglaynaysa marka soomaaliya ha noolaataan odhanaya ugu dambaystii adeer aad iyo aad baad umahadsan tahay dadka soomaaliyeed ma taqaanaa ilaahay raxmaanka ahaa ha solasiiyo xaqa ma kula tahay adeer qaar badani kama warqabaan horta TV-ga jigjiga ku yaala oo gumaysiga u adeega baa qaar fara badan indhaha ka riday oo wax kale ma arkaan aniguse waxaan taaganahay war xitaa haddii ONF ogaadeen tahay oo hal qabiila ogaadeen kusoo dad muslimho soomaaliya maaha in loo hiliyo xaq leh hadday cadow is haystaan waa su-aal su-aasha labaad haddii hadda la yidhaahdo dhulkaas qof kale waa laga mamnuucayaa oon ogaadeen ahayn intii tigre iyo amxaara qaadan lahayd inuu ogaadeen qaatasoo kaagama fiicna bal waxa aan la yaabanahay oo wax aniga aan fahmi waaye ah waxa macnaha soomaalida ay ku mashquulahayaan oo aan macno samaynaynin waa nasiib darro laakiin kolley maaragtay waxaan ilaahay ka rajaynayaa ilaahay nasrigiisa lagama quusto halgankaana ayagaa ka indhala meesha uu marahayo awal baan aniguna brogaraamkii ka qoray heerarka halganka oo qeexaya inuu halgankaani waxa keliyahoo ka maqan calansaar tahay intii kale oo halgan guuleystay mari jiray oo adduunka wuu maray halgankan insha allaahu waxa u haray waa calansaar marka adeeru aada baad umahadsan tahay aniguna waxaan ugu soo xiri lahaa soomaalida xasuusin lahaa marar badanna tixdan waa kusoo gabagabeeye ayagaa maaragtay igu kalifahaye yaa halgankan maaragtay halgankan tixdii roodo gabaygii roodo oo maaragtay tix yar aan kasoo amaahday oo halgankan dhufays ugu jirnee nooga dhumay maalka halgankay dhul hoosta u gareen wiilo lagu dhaartay ee ay halyeeye u dhinteen dhex la tabi doono dhalinyariya waayeel xabsiga loogu wada dheelmay marwo dhaban qurxuun iyo gabdhano dheehu uga duulay dhabihiisa kama leexin kara dhuuni qaatuhu ah goortii wax loo dhimi lahaa laisla soo dhaafiya dhanga shacabka qaato xaqaad laba cujiirayso waa soo dhowdahay maalintaad dhami lahaydeena midnimada haddaan dhowrinana dhalinay goolkiiya dhiirada ha soo jeensaniina dhowr kalbaa haray intaasaan kula uga tagayaa soomaalidan magac ku meereysanaysa insha allahu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waa idin salaamaynaa kasoo qeybgalayaasha brogaraamkan baraaruga bulshada insha allaahu maaragtay ilaahay bay guusha gacantiisa ku jirtaa isdullayn xornimo laguma gaaro qarannimo iyo dowladnimo laguma soo ceshado tigreegu asagaa jabay asagaa maaragtay hoo kasii laalaada samata bixintiisa ha u guntanida soomaaliye u guntada inaad buhol kasii ridaa
iska daaya dadka maaragtay cabsidi iyo dilowga qayb ka mid ah maadaama ay u qabaan ONF iyo qofkii taageeraba in gumaysi hadhow tigreeg uu madaxa ka goynahayo maantay dowladdii inay taageerahayaan isu muujinaya oo dabaqoodhinimada cusub laga dhigay in dowladda la taageerahayo. Dowladdu waxay u baahan tahay inay lala xisaabtamo, xaq waana shacabkeedu inay la xisaabtamaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay cadowgan iska riixda xaq bay u leedahay. ONF iyo dowladda Soomaaliya waa isku cadow, ummadda Soomaaliyeed waa isku cadow, yaan magacyo laydiin kala bixin. Waxaa dadba halkan oramada ka hadlahaya. War oramadu waa ummad Soomaali muslim ah oo Soomaalida walaalaheeda. Adeer Riyaale, intaad naga tegin, arintaas aad baan jeclahay inaa ugu noqdo qof halkan soo qoraya ay xasuusiye arinta oramada ka waran. Adeer, arinta oramadu waa arin siyaasadeysan ee kooxda TPRF ama tikreega oo raba in kacdoonka oramadu ay ku hayso maamulkoodii kaga soo horjeedo in ay ka jeedisaba yaa dabada ka riixaysa. Marka waa arin siyaasadeysan. Maamulka oramiya iyo liyi booliiska oramiya ayaa waxani ka dambeeya oo tikreegu ay soo dirayaan. Midda labaadna waxay kuwanina ay ku raadinayaan in ay maadaama uu tikreegu maanta jilicsan yahay in ay arrimo siyaasadeed ama ay kaga goostaan oo ay tanaasulaad badan xagga tikreega ay ka helaan maamul ahaan iyo manfac ahaan. Waa qodob. Qodobka labaadina waxa weeyaan in labadaa shacab la isku mashquuliyo oo maxaan ku rahdaa iyo xagga looga soo dejiisto waa qodobka yaalla. Dadkaasi laakiin dadka oramada iyo dadka Soomaalida waa dadda weligood wada deganaayo deegaan isku wada ah. Wax marka shacabka ka imanaya maahina waa arrin siyaasada maantana dee labadii horjoogaba adisaba looga yeedhay oo in dib loo sii wada heshiisiiyo. Marka arrinta oramadu waa arrin siyaasad lug kule ee arrin dhul iyo shacab ma aha. Marka sidaa ogeyd baa waxaa rabaa in laisku mashquuliyo oo labada qabiil ama labada qowmiyadood la isku laayo. Waana qayb ka bilaabata in dadkii Soomaalida iyo xagga oramada ku noolaana lasoo raafo oo xagga Soomaalida la keeno. Oramadii meelahan Soomaaliya degereyna in xaggaa la geeyo, taasoo la rabaana in olaad taariikheed oo dheer in xagga dambe laga abuurayo. Marka anigu aragtida aan qaba weeyaan dadkaas oramadu weliba waa dadkii muslimiinta ahaa ee deegaanka aan wadaagaynay xagga soka deganaa. Waxaan marka wax shacab uu samaynaya maahina waa arrimo siyaasadeysan ayaan lagu qaldami dadkaas oramada ah ee aan walaalaha nahay. Maxaan ku rahdaa ay soo riixayaan. Tusaale markaan soo qaato deegaanka Ciise u dego baa waxaa lasoo dhaaway oramo badan. Marka oladii ciisaa waxay irka u dirtay oramadii ay siiqiinay, waxay war waa siiday soonaga jaarka inta wuusan wada garaan jirin. Oramadii waxay ugu jawaabay war annaga laftayga waana nasitaayo dad aanan garanaynin oo meelo kale laga keenay iyo ciidamo aanan garanaynin baana watee niman yahow walaaltinimadeenii baan anagu yaan aaminsana halkii baan yaan fikirkii baan qabnaa bay yidhaahdeen. Marka waa arrimo siyaasadeysa, waa arrimo maamulkani tigreega ah gabalbi sii dhacayo oo rabay inuu kusii dhegre dheeraado inuu qayb iyo xukun qoomiyadaha uu isku sii wada duro madaxa isku wada gelay si isaga aan loo arkin. Laakiin iyaga meelka farxad ku jiro oo wada qararaya tigreegii. Marka intaasaa xagga oramada ka odhanayaa barnaamij weyn baan isleeyahay haddii la yidhaahdo weekendiga dambe ka diyaarisiin kaasaan faahfaahin badan kusii geli doona. Laakiin arrintan waa arrin siyaasadeysa ee maaha dagaal laba shacab oo Soomaaliya oramaa u dhexeeya maaha. Adar, waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo anigu ufadaan u fiirsaday dadka oramada caayahaya oo oramaha la laayo, oramaha la iska dhiciyo, oo dagaalka u ololeynhaya oo dhan waa dadkii dabaqoodhiga ahaa oo awalto ina ilay iyo u adeegi jiray ama ka biqi jiray ama rahmadda uu haystay. Arintaas mayla aragteen? Anigu soomaalida ee la laayay iyo aad looga wada ooyaya dadkii soomaaliyeed ee hadday tahay isaab oo lagu laayay jaamac jibal, hadday tahay hawiye oo lagu laayay xuduudda, hadday tahay ogaadeenkani la sheeganayaba oo ninkan horjoogihii intaasoo madaxa suuqayay waxaa suuqayay dadka ugu baahayaan lama ooyay jiro lama ooyay war dadka maxaa loo xasuuqaya maxaa loo laynayaa. Waxaan waa arrintaas waxaa ku garanaysaana dadkan imakana waana na laayay oo maxaan ku rahdaa oramada hala laayo hala waxeeyo waa afar tani tuugi ee maxaan ku rahdaa horjoogahan jijiga daba hoos joogto oo raba inay al ku kacsadaan ay wax ku sii waxeeyaan xataa haddii ay waxyiin may difaacaan ay kacaan ay maxaan ku rahdaa
ay ku duulaan waxa loo maxaakurada loo dhikira weynaa dadka soomaalida xasuuqoogi iyo gabdhaha iyo odayada masaakiinta in jeelogaadeen lagu laayo lagu xasuuqo marka inay arrin shaasiya tahay oo sidaa u sheegtay marka ka hadlay ugu codka dheere waa dadka uun diismiiratada waa run waa midda kale adeer maisleeda ahay ina ilay inuu hadhow tarajo ka qabo in Tigreegu badbaado oo hadhow ugu abaal sheegto waa anigii waagii ku hiliyo orma kula laayay may adigii ilay isagu wax weeyaan markasta oo lagu doojiyo kursigiisu difaacaya markasta oo lagu doojiyana wuxuu sameeyaa tanaasulaad oo imika marka lagu seexasaro inuu yidhaahdo dhul badan oo sabab hadana uu yidhaahdo oramada hala raaciyo in mataqaanaa ee wax badan uu sidaa uu kulba ku sii isagu usii qamray dheeraysto marka maxaa kurada Tigreegii soo diray ba hadana imika Tigreegu masaakiin oo oramada meelaha kasoo qabtay diray waa dadkii dadka Soomaalida laayo waan xirxidnay arrintii waan dejinaynaa laakiin waa un gumaysta oo ah inuu kulba madax isku wada geliyo afartiiba madax isku geliyo iyo oramadii abxaaradii iyo oramadii madax isku geliyay soomaalidii oramadii madax isku geliyay afartii iyo soomaalidii madax isku geliyay waxaasoo dhan waa si isaga aan loo arkin dhibaatada uu hayo iyo isagana looga soo jeesa kacdoonadii oramiya oo meel xumarayay buu rabaa imika inuu ku mashquuliyo soomaalida iyo dadka masaakiinta ah ee xuduudaha la degan in sha allahu taasi waxba uma tarayso waayo dulmiilaha marka waqtigiisu gabagaba yahay oo dhan adduunka meeluu joogaba waa caadadiisa inuu shacabkiisa isku mashquuliyo in sha allahu Tigreeguna waxay ka mid yihiin dulmiilayaashii sidaas oo kale u dumi jiray adeerayaale waa mahadsan tahay marar kale ayaan kugu infaad garayn doonaa programka baraaruga bulshada marka insha allahu aad iyo aad baa u mahadsan tahay waqtigaaga iyo aqoontaada iyo xikmadaada aad nala qaybsatay sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa shacabka sharafta badan oo wadaniyada leh oo halkan ku jiray waxaan kaloo u ducaynayaa dadka ayagoo halkaa jooga oo america iyo yurub iyo meel kasta jooga weli cabdi ila inuu kor taagan yahay darteed cayda u qorahaya ilaahayna idinkana ha idin soo hanuuniyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu ogaadeen iyo waxroobin nin jeclaada iyo ninka naxa